بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دمان أصحابتك كحنا برتيدا يوتيوبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدة الله سعطان بعشر كورا وحين سوق هذا الناي سيدي لولو سودق لها أبليكيشن كان كاي مستر سوق أوه بلا علامات أما بلا لوغو. فالمان تانا وحين سكوتينا عشر كينا لابادن انقادنا وفل سيدي لوغو ديت كريني فيديو سلا ايق دونا فيديو غن هذا. سحبت اسكو سنقد وناكسن وحان ربا انين فيديو اديت كارينو تولز كلا استعمال اي مركا صدح دن هب صدح دن نوع اي نقهر مغضا نوع دحي وحالو استعمالا كليبية دا واتسابك مركا لوغا هاگا چين ايو مركا واتسابك سفي عمبو استاتس كي سولا كاني لابدان كورنياشا كان بحرى بلوغا يا كان دن به لابدانو حالو استعمالا muqaalada ee YouTube ka ama Facebook la gelinayo bal markaa aan soo qaadano kamba hore program buusan buu soo baxaya markii hore oo kaaniga wali kayga ma laha in logadi ma laha kan masterka adoo waxaan bilaawayna halka waa miirihi waa meesha aad ka soo qaadan karto maskaxda moobilkaaga haday tahay fiidiyogii haday tahay sawiradii markaan waxa ka soo qaadanayaa sawirada ma soo qaadanayaa taasna soo qaadanayaa saxba halka saarsa kadib halkan horaad soo bilaabaysaa sawirada markii saan yihiin waxaad samaynaysaa sawiradu kol way soo yar weynaanayaan kol way yaraanayaan markaasi shaashadii aad u leekaysiiso waxaad samaynaysaa sawirkaad dooranaysaa ma intaad doonayso karoo badanaysaa barta si labadooda maraadu wada yareyso halkaa dhexaad taabanaysaa igua shawaag mar keliya hadaad fiidiyoga shaashada soo jeedisaa سمعنا marka sida markan shaashada uu leekaysino waxaan ku dari karnaa transition isbin sawiradan dhex gelinna effect iyo transition si sawiradu isku bedelayaan halkan bayada laga tagaa labada sawir dhexdooda calaamada aba tagta ku taabanaysa aqua kan hore lafka aan gelino kan labaad isagana aan gelino xidigtaa kan saddexaad aan gelino isagana ka yareysa oo soo baxaya kan kale kanba gelino isagana kanna aan kan gelinaba sawiradu isku bedelayaan hadaba waxaan kaleen ku dari karnaa
فيديوغنا قرال بان استعمالي كرنا هذا بقرار كوح اللي هي سوقنا animation وكسوق اللي هي يمدو كبحيه بركا animation اذا نالك بالك دورتاكا وكو كسوق اللي هو كاين animation سيكا سندورنا وقت جاي سيقل في تركيز هالك باها وصاليه كردية صد حدا سنكا ديگنا وندارينا وحن كلا دورن كرنا كو كبحيه out animation سيقنا صال سنكا ديگنا وقتنا سوق قابلنا قرار كده حيث واحد دورنا كرنا فرتا واحد دورنا فرتا بيبان دورنا فرا بدن بكوتيرا فرنا فرا كوتيرا هكذا نفتر كده فرا دكتور بدن بكوتيرا كات جعل توايت كدورنا كرتا كانوا تاسن دورتي هل كان يسجنا كلر كواحد كبدلي كرتا قرار كاجا ورودا بين الصدر هل كان واحد خيرين كرتا كلر كا الكيسة يد خفيفين كرتا كاميرو البا فولن با لغا دكتا يساقا قرال كيوكا قرال كا دبا تايم كو سعونا يو ساقنا قد ياري او سو يارين كرتا سيانو كي كلو قل هل كان واحد كي قصو ديري كرتا دياد فويس كدول دو بسي فيديو غاقا halkan waxaad kaga soo dari kartaa dhageysi mise muusiga kale kanagu muusiga in soo doorana kadib waxaan saarnaa muusigaas in saarnaa waana bilow mar walba ka soo bilowdaa halka muusigu waxa goor hore ka soo bilowdaa halka waxa goor uu soo galay saxdan saaraya muusigi marka aad buu dheeraaday si marka muusigaas ka soo jarto halka inta aad link ha geyso ayaa taabanaya saacadka halka waxa ku taala maqaska waa karob oo si inta aad codka iska jareysay marka halka waxa ku taala maxa gooran ka jareeyaa masaxa gadan inta dambe marka ka jareeyna oo ka imka isla kaaday saxdan saarna ka aan isla igno bil taba video gen inta wax kale oo inoo xiga wax weeyaan sidii loo save kareeyay fiidiyowga saw save kareeso kaliya taa samaynaysa halkaas aad kaga noqonaysa halka markaad ka noqoto fiidiyowgan waa kan hore halka dib ugu edit kareen karta halka laftirkeeda waa daawan karta muuqaalkaaga dib aad isku eegi karta halkan waa halka aad ka save gareynaysa daba fiidiyowgaaga halkan quality ga waxaad u jeenaysaa 720 halkan kale frame rate kana waxaad u jeenaysaa 30 marka waxaad la soo export waqti yar ay qaadanaysaa oo diir kaadinaysaa wakhtigu waxa ku xiran tahay inta uu leeyahay fiidiyowga aad sameynayso markuu saw save kareysmo halka waad ka daawan kartaa fiidiyowgii halkan waad ka share gareyn kartaa haddaad u baahato YouTube Facebook iyo social media mesh aad intaad ku share gareyn kartaa halkan waad dili gareyn kartaa di fiidiyowgii aan dirbin saddexda calaamadood inta ay noogu yahay fiidiyowgii maanta fadlan kanaalka subscribe garee like na saar siina garsi dadka kale 10 كان 10 كحيوك كل مدونه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.